waxaan ku weydiiyey magacaa la yiraahdo? Weega Cabdikariin baa la yiraahdaa. Cabdikariin ah? Soo tanaadig ma tid? Cabdikariin tanaadig lama baxan wax kala sheegnayo. Degiini iyo waxaanaas sheegnay iyo ahli jiray magacyo kala tid iyo qolada la baxan. Adi ma reeymi baa tamisa ree qalla? Waa reeymi baa la yiraahdaa ugaageen Cabdikariin baa baxso. Maatir oo ogaageen ka? Magee magee ugaageen ka? Ogaageen ka? War ogaageen daa ugaageen. Ogaageen. Ma ka kasno naga. Adi magac maxal la? Ani. Ah. Isaaq. Isaaq. Soo kala. Way, magalaha. Arad gale gale. Gale. Sodo. Magal wira. Usman. Usman. Isaaq. Ya Abdikariin. Aye. En waxaan idi. Halkan waa qabri dahare. Goor ma timaadeen? Adi goor ma tid? Ani eeg dhow mane ma. Adigana? Adi mar dhow. Mar dhow, adna? Waa saddex bilood aan joogaa. Saddex bilood? Adaa ugu horreeya? Khabdar waa la qabsadaan malan yahay? La qabsadaan. Bal ogaadeen de? Daageen. Ya? Daageen. Oo daageen? Adna? Oo dadku ka hadhay waa isla. Ogaadeen. Ogaadeen? Adigana? Ogaageen bal dhaq. Ogaageen ah? Marka ma Abdul waa adiga, waa sheegsan. Ogaageen waa la ma jiray. Ma Abdul waa tagaan. Ogaageen ma bijirtay? He. Odaagin soo adigale maalig aye adoo yar dhowde adi waxa ma leeyahay iimi baad keenay balka saga saga tid diimi wan kamid laakiin doon ma wax joog jiray ah ninkaas qaban dhax joogay odaagin bi en aye idinka adi odaay ogaadeen dhaban waa ogaadeen de hadii ma ka aniga ogaadeen dhay iyo waamay he doobada waxa sadi adoode duubo duubo abdoo maxaa lagu dhahaa en ahli jiray kaale koy wariyaa koy baluu dhigay koy ma damerba dama la guilda halka yaa jooga abdoo ma la dhaa inta yaa rigoogi kun inta yaa rigoogi kun ah laad ku tiraa abdoo ha ku tiraa ila mar horan ku yeeray xagee baad joogtay ila markii dam ku weeray la inta rigoogi kun jeel sada waxaad raa anigu maanta waxaan xanaaqsanahay ee xal jira hadalka badan haa laga daayo dhe abdoo ku dhe ana maanta waxaan xanaaqsanahay hadalka badan haa laga daayo anigu maanta wallahi qararsan horeed badan laga aano ila maanta gal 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 ani maanta ay gal gal wallahi anigu maanta waxaan qararsanahay haye horeed badan laga daayo hadii kale wallahi naqban idin ka dhigaya naq waadrada anigu beerilee baan hay abdoo ku dhaysa anigu beerilee baan hay wabiga dushiisa ayaanu beeranaa an beerilee aniga biyad dushad biyad dultatay aan soo abuurayna ko maku roobka daana si fiican ma noorona maku roobka diina biyaha wabigaan ku beeranaa dhe aa wakan sadde abdoo ma yaane walaashiisheed ma kasta inta ila bes aad ku tiraa magac ka Usmaan Ismaalo en waxa ku tiraahdaa Abdu waxa ku tiraahdaa en anigu laba bilood ka hor ayaan halkan imaaday waxana ka imaaday Imi laba bilood inta fadhi Imi ninka gooyi ay laba bilood ka hor aan Imi ka imaaday laba bilood kadib inta gooyi inta gooyi ay Imi ka gooyi ay hadana qabdar qabdar fadhi qabdar fadhiya migaas ka gaagay leey sawal laga tagaa waamay ay wuliga soo maartay adisbaa halke adisoo xagii korade ana adisoo ma ka sii xagga guday baan kasta ay guday baan soo maray ay abdoo ku dhade guday baan soo maray intaas aan soo joogay qabdar baan soo maray hal qadar baan jiraa beerta ka shaqeeya sidaa ku dhaafdo algee yar kan arusay dadere de guday aan soo maray ay guday 12 habeen aan fadhi ay soo tabi galbi dahran beer ka shaqo wariyaadig waxna taqantide maxaa kuugu dhaay ugaageen yu aga